ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo waxa uu diray haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan munaasabadda 8 bisha Maarj oo ku beegan maanta. Hay'adda maraynta masuulinka qaranka Soomaaliyeed ayaa gargaar intaas iyo qodobada wararkeena ugu waaweynaa ayaa ahaayeen daawadeen ku soo dhawaada markaan warkii faahfaahsan aniga Firdowse Maxamuud Saale ayaa caawinayday waan ramayay aanu ku bilownay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xilli maanta loo dabaaldegay 8 bisha Maarj oo ku aadan maalinta haweenka adduunka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay dub dhaxaad u yihiin dhinacyada kala duwan ee horumarka dadkeena iyo dalkeena waxa uu ku amaanay doorka weyn ee ay ka ciyaareen dagaalka lagu jiro qawaarijta hay'adda maraynta masuulinka qaranka ayaa waxa ay gargaar u dirtay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe sida uu faafayn warkaasi la xiriirto ku hayo wariyaha warbaahinta qaranka Yunus Turan Cali hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta oo Jimcaha u xishixnad gargaar ah u dirtay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle gargaarkan ayaa isugu jiray qaybaha kala duwan ee raashinka waxaana hay'adda ugu talagashay macaawinadan in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaas oo saameyn ay ka soo gaartay colaadaha iyo daadadkii El Niño gargaarkan ayaa waxa sida 3 gaari oo aan waxa xamul ka qaada waxaana hay'adda Sodma mar walba ka go'an caawinta iyo gargaarida bulshada Soomaaliyeed goob walba oo ay dalka ka joogaan agaasimaha waaxda gargaarka ah hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Marwa Sahre Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan waxaan joognaa xarunta New York waxaan maanta diraynaa 3 baabuur oo raashin ah oo ka kooban 900 oo qamadi ah iyo 900 oo timir ah raashinkaas oo ku sii jeeda deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe maamul goboleedka Hirshabeelle raashinkan waxa ugu tala galnay inay maaragtay ka faa'iideystaan dadka deegaanka Nuur Dugle maadaama bishii barakeysan ay rabadaan ay nagu soo feeladahay raashinkaas oo uu wakiil ka yahay Cornel aan ku wareejinayna Umar oo wakiil ka ah xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka soo jeeda deegaankaas ayaa maanta aan ugu tala galnay in ay magaalada Muqdisho aan ka bixino waxaan faraynaa in raashinkaas sidii loogu talagalay loo gaarsiiyo dadka deegaanka oo tabaaleysan oo u baahan maadaama bishii barakeysan ee Rabadaan ay nagu soo maalmo kooban ay nagu maartay ay ka hartay si ay uga faa'iideystaan si ay uga faa'iideystaan qoysaska degan deegaanka Nuur Dugle Cornel waxaan kugu wareejinaynaa raashinkan iyo baabuurta in si nabadqaba oo badqaba ay u tagaan deegaankii mid ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe kuna hadlaya afka xildhibaanka deegaankaasi laga soo doorto ee baarlamaanka Soomaaliya Yuusuf Kabaale ayaa sheegay in gargaarkan ay gaarsiin doonaan dadkii mudnaa ee hay'adda ugu talagashay hay'adda samso waxaan kala wareegnay 900 oo qamadiya 900 oo qamadiya iyo timira marka sadmo waa mahadsan tahay waxaan ugu wareejisay sahar aan ugu wareejisay anko xildhibaan Yuusuf ka wakiila deegaanka Nuur Dugle u wadne Cumar Xuseen Arfaxa Cumar Dalabeeya marka waa mahadsan tahay hay'addu dadkan ugu wareejina waa mahadsan yihiin mahadaan aanu soo jeediha khayraan unkuna waa si nabada oo nabadgelyaan ku geyn doonaa insha Allahu Taala Yunus Duran warbaahinta qaranka Muqdisho gacan ku dhiglihii dalka Mareykanka ku dilay 2 sano ka hor Allah u naxariistay Sheikh Maxamed Xasan ayaa lagu xukumay 73 ilaa 78 sano oo xabsi ah. Wariyaha warbaahinta qaranka Daaqsoona oo wararkaasi la socotay ayaa inoo soo dirtay. Gacan ku dhiglihii dilay Iimaan Maxamed Xasan 2 sano ka hor ayaa maanta lagu riday xukun gaaraya 73 ilaa 78 sano oo xabsi ah taasoo ka dhigan
لما نلشيسا چون وودن چونير وابرتني سيدة چير إمينكا وحا اونا رالي قلين ان قد مينين سيي قويس كشيقة يتشالي يدا كواس اوايي شخصي كوينا افر قفا اكمي ديهين لبا عرور او شيقو دالي ايا كشيكيي حانون كغاري قويس كا يتشالي يدا تاسو كا المسيسي لما داد كي ماشي سوي يميد شانتي بيشا ايا دنبيليه كلا لغو حكومي لحي يلا باتن سنة او حارق اه مركو حكوم كسوا لما دي كدب ايا لكولمي قار كمي دهال دور كي تشالي يدا او محكمة دكا سوقيب غلي كواسو درين كودو كومو تشينيا سيداي او اركان حكوم كل قرري دي كعان كل قليه دلي امام محمد حسن ما انتو حان توقنا محكمة دي فاينال كاي ده او دنبيسي شيخ محمد حسن مركو اوه الرئيسة إلهي بأنو مدعلنينا مركز لبعضنا كوميونيتيكا صوماليات وقيب وين كقاطي أضيتها علماء دينكا أضيتها أقوانيانكا أضيتها ملاحظة وحاويان كوميونيتيكا انتبه أيانو مدعلنينا بعد الله تبارك وتعالى انت أكدب وحنودو علينا ولكن شيخ محمد حسن والله بس أنا كور وحاوي مجرم باش قباء ودلي وحان آد أغفى إذي سنة أنا أمهد عليو كوميونيتيكا صوماليات مقالة كولومبس علماء دي إمامي دي مساجد iyo sidii kartida ahayd ee aan ka harsiga aan lahayn ee loo garab istaagay u dagaalanka imaamkeena qaaliga ahaa Sheikh Maxamed Xasan waxaan u mahadnaqayaa runtii oo naga qayb qaatay hawshan police Columbus waxaan naga qayb qaatay mayorka ruuxiisa oo naga garab istaagay markii hawshan la qabanayay runtii aan ugu mahadnaqayo waayo waxay u baahnaayeen in political pressure la saaro waxa ka qayb qaatay oo aanan marnaba difiri karin culimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhamaantood oo muujiyay sida ay uga xun yihiin in la dilo nin hoggaamiye ah oo imaama oo bulshada Soomaaliyeed qiimo iyo magac ku dhaxle labada nin ee dilka ka qayb qaateen labada waa la xukumay mid waa tiimaan libta la xukumay kii ugu muhiimsanaa oo dilka geysteen maanta la xukumay kulay aad baan u faraxsanahay shucuurtaydu cirkay maraysa maasha Allah baan leeyahay in sidaan la isku duubnaado ayaan u baahanahay in la wajaho wax laaliyo waxii mushkilad la xiriirta community-ga si hor looga soo wado horjeestaan leeyahay Assalamu alaykum everyone, my name is Ali Latif. I am the family attorney for Sheikh Mohammed Hassan Adam. Shukri Hassan is one of my clients. Alhamdulillah Rabbil Alameen, we just finished the sentencing of John Wooden Jr., who was charged with murder, among other things, of the Sheikh. Allah yarhamu. Alhamdulillah, manta ninki abeen dilay wal hukumay. Waxa lagu hukumay 73 sano ilaa iyo noloshiisa inta ka dhiman. een aadi aad aan ugu faraxsanahay maanta een guusha aan gaarnay waxaan oo darnaan leed inuu een magaalada wareego ninkii aabahe dilay deeqsoona warbaahinta qaranka Columbus u haayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuma kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada dawladda kuwaasi oo loo haystay dilka qof shacab ah oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gado wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Umar ayaa warkaan halkaas ka soo diray maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka gaartay gal dacwadeeda ka dhan ahaa saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada booliska degmada Doolow ee gobolka Gado kuwaas oo loo heesto dilka marxuum Cabdullaahi Shiraar Raage oo u geeriyooday rasaas ay fureen Abshir Aadan Cali ayaa lagu riday xukun ah bixinta magta marxuum Cabdullaahi Shiraar iyo 3 sano oo xabsi ciidan ah sidoo kale maxkamadda ayaa dib xorriyadooda ugu celisay 4 eedaysan oo kala ah عبد النور محمد علي محمد عبد حسن حدقلي محمود عبدي تليه سلقى بوليس كدقمدا دولو إيه سدح ألف لي عبد عيس أويو عبد الله وآه تليه كحيقين كي سلقى سيدا أو كل واقعي قرصوري كاشانا دحي عبد الله أبو كر حسن وجيد كل واقعي حكم المحكمة ديت محكمة دو مركي عرقتي أدي أو سوي جيدي حفيز كحير إلا أنت عيدا مدى قلب كسيدا maxkamaddu markay aragtay daraalka eedaysane Dibla Bool 1997 Abshir Aadan Cali 25 jir ah ina Quraysho Barre Cali ku dhashay Doolow ka tirsan saldhigga booliska Doolow maxkamaddu markay dhageysatay marqaatiyaasha la horkeenay maxkamadda mid midna ay uga hor markaati fureen maxkamaddu markay dhageysatay dooda qareenka oo ahayd in la sii daayo dood dheer kadib maxkamadda waxa u cadaatay in Dibla Bool 1997 Abshir Aadan Cali uu yahay dambiile galay qodobka 445 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed
وحينا محكمة دو كحكم تاي كو سدح سنة أو حبس عيدنا لابو إيو إنو بحيو مكتي مرحوم عبد الله الشيرة راقي إنت أو كبحنا يانا وحرانيا سيدو كالي محكمة دو وحي حرية دو دي بقو عليسي هذا سنة ياشا كلا كو دبل بول عبد النور محمد علي حلالو لباتن جرأة إن النمعو إبراهيم علي كودا شلوق كاتر سان سلديق بوليس كدولو لابو دبل بول لباتن إيا تدبوكون لبابقل سقاشن إيا شان محمد عبد حسن قلمدوك لباتن إيا شان جرأة إن حبيبو إبراهيم كودا شاي بلانبل كاتر سان سلديق بوليس كدولو سدح حديق لبول حديق لبول محمود عبد حاشي صدن إيا لبجره إن عذر قري عبدي كودا شاي دولو أهنا تليها سلديقة دقمدة دولو بوليس سدح عليف لبول عبد عزيز أويو عبد الله صدن إيا سدح جره إن سينب عثمان سياد كودا شاي دقمدة أفقوية أهنا تليها حقانك سلديقة دولو ما دام اللقوها يأدي لوسو جيدي ودي ان كو قنعسنين حكمك وحا افرن رعفان وبالله توفيق محكمه ciidamada qalabka sida ayaa maalmihiin la soo dhaafay degmada Doolo ee gobolka Gedo u joogtay xukunka iyo go'aanka gaarista galdacweynta ka dhanka ahaa askarta iyo saraakiisha xukunka lagu riday oo ku aadaysna dilka marxuum Cabdullaahi Shiraar Raage Maxamed Cabdullaahi Umar warbaahinta qaranka Doolo munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee haweenka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cali Kaahi ayaa faahfaahintay noo hay munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda SSWC isla markaana lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee haweenka ee 8 Maarso ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay qayb kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ururada bulshada rayidka culimada diinka iyo dhalinyarada ujeedka munaasabadda ayaa ka soo koob xuska maalintani waxa looga hadlay sidii markaasii haweenka Soomaaliyeed ay door weyn uga qaadan lahaayeen nabadda iyo dowladiska dowladnimada ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyay muhiimadda kulanka agaasimaha hay'adda SSWC Marwa Aamina Haaji Cilmi waxaan rabaa inaan munaasabadan awgeed ugu hambalyeeyo haweenka adduunweynaha haweenka Afrika haweenka islaamka haweenka soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxaan leeyahay hambalyo ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan iyo sanadaha soo socda dambaba inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo bashbash iyo nabad iyo naruuro inuu nagu gaarsiiyo anab cusubla oo ka tirsan baarlamaanka galmudug iyo faadumo axmed caalin oo markaasi ka hadlay labadaba munaasabada ayaa sheegay 8 maarso ay tahay maalin ku weyn haweenka muhiimad gaar ahna u leh ilaalinta xuquuqda siyaasiga ah ee haweenka iyo midda nololeed intaba waxa farxad weyn aniga ii ah inaan arko oo ilaahay i tusay ilaahayna uga mahadnaqaya gabar soomaaliyeed oo afrika nagu matalayso oon qabiil ku imaan maalintii la dooranayay aniga xaadiraan ahaa waxaa lagu doortay khibradeeda iyo ilaahay subxaana wa tacaala qofku wax ka dhigaa noqday iyo aqoonta iyo sharafta iyo karaamadeeda lagu doortay هل قف أو كقبيلة ماشي مفدين لكن وام متيستي مقعد هجيرو وحي برد ويتسور تقليين مركي كتلة دي سوتاقين إن دستورك اللو بركة القطبة دي اللي قد دودها أو أن قبلو سيدي هوين كي يقهور يبقى قبلها يقهور شيئين إن دستورك ويهي أرين مهمة إن وحلا قبت دلو عدة كبت دلي كرتارة وبرلمان كأن صوت دورانك أي كبت دلي كرة شعب كرة أيونا كيم الشعب كينا كحرين عدكي سنوى مقلحيا وين أجيه وحا أرون دلكينا ودومي آيات دي SWDC سهر محمد أحمد وقبا قبا دا مناصبة دا سيكا هذا شيء أياهم باليضا مالين تنلو ذاكتيا وين وينها الصوماليات قبل شروع دوا صور لسنة قبل بدنا هاتو حنو جوغو كادرين أهو معلمين أهو لفر يستعو المدى وقدم بي قبل ودن بي سدر هذا لو محاطر هذا أي PhD سميسي وأحير كقويس كوليل لنا حير كقويس كأنه مهوي من رويه هاي محاجر فرتان كعبت هبتين قالت دين فر الميدن ولا فرية problem كاس أيضا نهسته وح حصل لنا هجرو وح وقعتان inclusive كان لشيء قال وح كمته قبل السوق جوكت محاد بعطوا كوه محيط أنا أقام كرتا تختارت محيط بعطوا إنجيرت محيط أقام كرتا قريان سود مايو قبل هذا جوا كده حدير الهاي
مرت خفيف كل جلنا يقيل لها بركي قبره هو ونحيسا قبره كان حدين بدن ذاتك كليته تخاطير الدين قلين كده كشوا كان حريص بدن قبره ذاتك كليته مرك قبله هذا إذن كسلسة هدا سلستين قب إذا قاعد نكرت ماشي مجرت وزارة الدين تيا وقفت دول الجولات كرشبال يا مجلة الشهر وحقوق قبطي أقون سويدار سيكوسا بسن دور كعلماء الصومالية ذا كلهن نوضع يسكو حركة بالشدة وريهنا عبد الرحمن حسين ودينا يا وركان شهر كصدر وزارة الدوقات يا ريمها الدين تحكومة دير شبل يا مجلة الجوهر كقبطي أقون سويدار سيكوسا بسن دور كعلماء نوضع يسكو حركة بالشدة سدوا كلا نقيب كها حال انت خلافات كا waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday ururada bulshada rayidka gobolka Shabeelada dhexe kuwaas oo isaga kala yimid degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeelada dhexe qaar kamid ah ururada bulshada rayidka ee ka faa'iideystay aqoon isweydaarsigan ayaa warbaahinta la hadlay anaga dadweynahan aan soo dhisna oo umada hoos aan ka soo dhisna intaana aan ku sheegaa ila qurux badan aan ku boorinayaa culimada maanta waa maalintii saddexaad oo durki culimada ay ku lahaayeen bulshada iyo isku xirtkeeda iyo nabadeenteeda marka waxaan rabaa maadaama aan bulshada aan u hadlaayo ama afkeedu ku hadlaayo culimada durka ay ku leeyihiin islaah bayn nas inay bulshada mar walba ay u baahan tahay culimada u diinka معالي يعقوب عبد الله عيسى الشيخ عمر شامي ولابد ذكر سن وزارة وقافت يعني مه الدين تا حكومة دهير شبل لا إسلام كان قريب كا علم الدين كا سوماليد أي وحى أي شيئين إن مهم أي تها أنت وبركان لو قد بيو بلشد أنت هذا كلام إنك ما أنت نم دجالك كوجل جالك هذا كلايني أمرك سيفت الله سود الجوكس لا إله إلا الله يري أزام يري كي ما أنت هبل يهبل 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 قبو ما ولا إله إلا الله كودينا سيفت كودا ما يسري نبيك الدعوذة مركي سوق قرط محوري ساد يلي دونتا لا إله إلا الله برخ يا مركي كوت ما ذي ذكول الدوديس حدكو جوابي دونتا ورؤمات مسلنا أو ماشان دقن أو هل كان سكجوكتو هدي أو لقرحي أو لديلو أو لديواتيو أيقو لليه هي كورن ومشركين نوحال ليه قف كان ومشرك قال لما لو ديلايا ماذا سعد ايستي ماذا اوك اغاسي مها قود وزارة دوقات ياري مها دين تدولد قولد كيرشبالي احمد عبد الله بشير ايا وحاو شاقي وزارة دو هنا ايكا قوان تهي دردر قرينتا اري مها نبضة هي ازد حقال كبولشدا كولي محالي ايرا هدا فكر كا ان لغالد دقالو ويكا في عواي في عانتهي سيكالان ان لولد دقالان وفي عانتهي او اي قارت محالي ايرا هدا سيدا هدا اي كو سعوتو dawladda in dagaal fiican lagu qaado nimankan dhibaatooyinka ku haya umada hormarkooda diidan in la isu yimaado oo san wax la isu sheegana diidan waxaan rajaynayaa marka afkaaradkiina inay wax badan ay ka qorteen maxaa la yiraahdaa dhinaca wasaaradda culumadan ay wax badan soo jeediyeen waxaan leeyahay aad u mahadsan tihiin barnaamijkana insha Allah waa noo xiran yahay عبد الرحمن حسين عمر ودن ورباهن تقرن كصوماليات مقالة جوهر طيب براتي حرفة دا كمبيوتر كا ايا مناسبة دي رقلين اهو حالو قبطي مقالة دا لسام الرابع عاصمة دا دولد قبلات كا قلمدو وريان عبدالله ورسام الراب لايا انا وصورنا مناسبة دا نو ايكو غالي مبدلين يندو فعدي افراد دا دا ميستا دوكسيقا دا من كولنج اي مقالة دا لسام الرابع اياكا قيب غالين مسؤولين يسوقو جرتا وزير الدولة وزارة دا عدالة دا قلمدو عبد الناصر حسن علي اللي بانا هير استيده مسؤولين كترسان وزارة وحبارشاد قلمودوك يا مرتشرف كالدوان أرداد عيا قوبتا كموجيا قون طلب براي مددي دراساتك وايسي واناكسان او دراسين اما اي او بارتين اقون طبارشاد علمي كمبيوتر كخيميسة كالدوان فرحان محمد او اهما ملاحا ديمان كوليج لوسو مرهب عيا اردادا او دان تضباطن ياشان ارداد المامي ان اي دمايستان اما لباري الا لحبوك او اه اقون كمبيوتر ك tirada oo aadada kala jeemay sumarmaan ka dambeeyso sii qoro dhaawac sii siyaade ardayhan caawa xafladda waxa ka qalin jeeminayo oo muddada soo dhameystay oo hantay ama shuruudii soo gudbiyay ku qalin jeemin lahayeen arday 75 arday ah ayaan caawa xafladooda qalin jeemintooda aan fadhinaa waxaan u hambalyeynaynaa ardaydaas muddadii kala duwaneed ee dadaalka iyo juhdiga ay ku soo wadeen macadku qaybta kombiyuutarka oo ku bixiya buugaag lix buug ah
oo baraka kaalkoogu la socdo muddo hal saac iyo xilli jira lagu jiray xisadii ee lixda buuga asaasi iyo shan buuga asaasi iyo Photoshop oo bixiya maxamuud axmed cali oo ah gudoonka waxbarashada dhuusa mareeb ayaa ardada ku baraarujiyay in cilmiga ay barteen ay ku sii dadaalaan maanta waxaad ku soo aadeen dunida laga isticmaalayo tiknoolajiyad aqoonteedii la haysto macallimiinku baraysa ay joogaan manhajka duuliga iyo midka tacliinta sareba laga helayo nasiibkiina ayaa saas noqday inaad ka faa'iidaysataan aaday muhiim u tahay waxaad barateen aasaaskii wax badan oo intifaac leh oo aad ku intifaaci kartaan oo idinka dhimanayaa jiri doona inaad gaartaan waa rajaynaa xildhibaan cibaade yuusuf axmed ayaa sheegtay in qofku haddii uu xirfad leeyahay dalka iyo dadkaba uu leeyahay waxtar weyn waa ogtihiin qofka hadday gacanta ku shaqaysato dalkana waxbay baraysaa anfacaysaa weerkana waxay anfacaysaa naftina waxay anfacaysaa laakiin haddii waxbarashada la barta meel looga tago saddexda way lumayaa naftaadii iyo waalidkii iyo dalka intaba lumayaa wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda galmudug cabdinaasir xasan cali ayaa ugu dambeyn ardada u soo jeediyey in xilligan la joogo dunidu aysan sinaba uga maarmin aqoonta kombyuutarka sidaasi daraaddeedna ay tahay in ay sare u sii qaadaan cilmiga la baray waxaad barateen waa tiknoolojiyadda adduunka loo wadagurtaayo xilliga waxaad barateen godad ka mida ama roots ka mida xididada ka mida IT-ga inaad barateen baan kuu boorinayaa inaan ka harina haddaad barateen kombyuutarka farsamadiisana inaad barataan waa waxyaalaha aada loogu baahan yahay oo bulshada u baahan tahay inaad barataan oo inanka jiifan macaadka Diamond College ayaa ka mid a macaahidda ku yaalla magaalada dhuuse mareeb ee ardayda fursadaha u siiya in ay bartaan xirfado kala duwan cabdullah warsamar oo warbaahinta qaranka dhuuse mareeb warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka ayaad weli kala socotaan wararka dibadda haddii aynu eegno qaramada midoobay waxay ugu baaqaysaa dhinacyada ku dagaalamaya suudaan in ay xabadda joojiyaan xilli ay maalmo qura inaga xigto bisha barakeysan ee rabadaan xogayaha guud ee qaramada midoobay mr antonio guterres ayaa waxa uu ku baaqay in la gaaro heshiis xabad joojin ah islamarkaana dhinacyada suudaan ay dagaalka joojiyaan bisha barakeysan ee rabadaan awgeed isagoo sheegay in la joogo xilligii jeneraalada ku dagaalamaya dalkaasi suudaan ay hubka dhigi lahaayeen xilli dalkaasi oo cagaha la galay musiibo bini aadanimo waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada ku dagaalamaya suudaan inay ixtiraamaan bisha barakeysan ee rabadaan islamarkaana ay dagaalka joojiyaan ayuu yiri antonio guterres oo hadal ka jeedinayay shir ay ka yeesheen golaha ammaanka ee qaramada midoobay xaaladda bini aadanimo ee dalka suudaan xogayaha guud ee qaramada midoobay waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in midnimada dalkaasi suudaan ay halis ku jirto iyadoo laga cabsi qabo in dagaalada ka socda dalkaasi ay xasilooni darro u keenaan gobolka ayuu raaciyey dagaalka suudaan ayaa qaraxay bishii abriil ee sanadkii hore kadib markii ay isku dhaceen taliyaasha ciidamada jeneraal cabdil fataax al burhaani iyo maxamed xamdaan dagaalo kaas oo maamula ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee RSF qodobkaasi caalamka ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii oo shaashada telefishinka qaranka soomaaliyeed aad kala socoteen oo aad ku mahadsantiin inaad wararkeena mar walba daawataan warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana nabadgelyo.